maxkamadda sare ee dalka ayaa amarro ka soo saartay doorashooyinka ka dhacaya dalka ee lagu dooranayo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan maamul goboleedyada qaar ay bilowdeen dadaalladii lagu soo xulin lahaa xildhibaanadaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed, ayaa sheegay inaysan jiri doonin cid hor istaagi karta dacwadaha ay soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka dalka oo ku aadan arrimaha doorashooyinka haddii ay dhacdo in madaxda dalka ay ku heshiiyaan in ay ka hor istaagaan sharciga, taasina ay tahay mid aanan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka. Dhinaca kale, guddoomiye Baashi ayaa tilmaamay in marka ay bilowdaan doorashooyinka, cabashooyinka ay soo gudbinayaan guddiga doorashooyinka ay maxkamaddu xaq u leedahay inay qaado si looga hortago dhibaatooyinka ka dhasha doorashada. Waxaan aaminsanahay qof awoodda leh, madaxweyne ha noqdo, xildhibaane ha noqdo, madaxweyne dowlad goboleed ha noqdo, cid awood u leh inay xadido dacwadaha maxkamadaha lala tegi karaa xaqiiqatan ma jirto. Haddii ay dhacday inay ku heshiiyeen madaxda dalku heerarkooda kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal ay ku heshiiyaan inay dhahdaan doorashooyinka cabashooyinka ka dhashay dacwadaha ka dhasha maxkamad lalama aadi karo. Yacni waxay ku heshiiyeen keliya wax uun sharciga aan waafaqsanayn oo aan suurtagal ahayn inay socoto. Waxaan markaa rabaa inaan caddeeyo, marka ay bilaabmaan doorashooyinku, go-aan kastoo ay soo saaraan guddiyadu waxa weeye waa go-aanno maamul. Go-aan kasta oo maamulna waxaa cabasho looga qaadan karaa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalkuna waxay diyaar u tahay inay ka garan noqdo cabasho kasta oo ka dhalata go-aan maamul oo ay gaadheen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Ama ha noqoto guddiga loo yaqaano fiidka, ama ha noqoto guddiga federaalka ee khilaafaadka. Marka waxaa rabaa arrintaasi inuu qof kasta darajada uu doono ha joogay inuu ku baraarugsanaado dadka muwaadiniinta ee laga yaabo inay saamayso go'aamada ay gaadhayaan. Cumar Guxuur, Baahinta City.